socdaalkan oo kasoo bilaawday garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayuu kusoo gaaray halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ahna hoggaamiyaha xisbiga hore socod qaran shariif xasan sheekh aadan halkan waxaa ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan odayaasha dhaqanka maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyey shariif xasan sheekh aadan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo muddo kadib soo gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ujeedka socdaalkiisa ayaa ah kulan uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada kaasi oo ah kulan wadatashi ah islamarkaana daaran arrimaha doorashooyinka iyo geeddi-socodkooda halkan oo xarunta madaxtooyada ee magaalada baydhabo ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayuu madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdilcasiis xasan maxamed lafta garen iyo xubno kale oo markaasi ka mid a mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed oo halkan kusoo dhaweeyey islamarkaana ugu horeyn kulan isxog wareysi ah iyo soo dhaweyn halkan uu ku dhex maray kadib waxaa loo soo gelbiyey halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan waxaana halkan kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo halkan si weyn ugu soo dhaweeyey qaar ka mid a dadkii soo dhaweeyey ayaa nala hadlay maykan salsalaamayhan dhammaan inti dadka ku qayb qaadatay soo dhaweyntii madaxweynihii hore shariif xasan sheekh aadan oo geeklaa ka dhawaay magaalada baydhabo ee gobolka bay eed iyadaan ka faraxsannaa intii laa ka dhawaay baydhowo deegaanka kiisheeyo dalka kiisheeyo dadka kiisheeyo eed iyadaan ka faraxsannamaa intii laa ka dhawaay bulshada reer baydhowo dhammaan kulii eedaan faraxsannamaa geegka marka hore maybaa inta ku salaamay wariyaasha dalsan iyo warbaahinta kale geegka maybaa intaa ku dhawaaynama ekis madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan maybaa laleenaa madaxweyne soo dhawow dalka iyo dadka nkooyti shariif xasan sheekh aadan ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka koonfur galbeed kuwaas oo kulan soo dhaweyna iyo isxogwareysi ah uu halkan kula yeeshay intaasi kadib shariif xasan sheekh aadan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga hore socod qaran oo ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey socdaalkii maanta uu kusoo gaaray magaalada baydhabo ee gobolka bay waxaana uu u mahad celiyey bulshada maamulka iyo qaybaha kala duwan reer koonfur galbeed soomaaliya oo si weyn halkan ugu soo dhaweeyey nabadda iyo dowladnimadana runtii waa wax dadka deeqo nabadda oo taalana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay u ziyaadiyo inta ka dhibana ilaahay u dhammaystiro nabad nabad unbaa lagu noolaan karaa nabad unbaa wanaag leh nabad unbaa fiican runtii aad iyo aad aan u mahadsiin siday noo soo dhaweeyeen dadweynaha qeybihiisa kala duwan iyo dowladda koonfur galbeed dhammaantood iyo ciidamada jooga kuwa militariga booliiska nabadsugidda iyo kuwa walaalaheen oo reer amisom runtii oo joogaan runtii dhammaantood waa u mahadcelinaa siday ii soo dhaweeyeen aniga iyo dadkii la socday dhammaanteena tan kale runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa sida ay hadda wanaagga iyo dowladnimada ka jirtana runtii waa ka mahadcelinaynaa waxaana rajaynaynaa in sidaan iyo si kafaan sii ahaato ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu roobku xilligiisa la joogo inuu ilaahay roob iyo wanaag iyo sharaf iyo owsiyeen ilaahay uga baryaynaa ammaankana waxaan rajaynaynaa sid hadduu yahay inuu kasii fiinaado biidnilaahi alkariim runtii soo dhaweyntana mid hadda adda aan qiyaasi karna maa runtii aad aan ugu mahadcelinaynaa marka idinkuna waad mahadsan tihiin maxamed cabdixasan iidleh raadiya iyo telefishinka dalsan baydhabo jannaay si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta